أجلسنا كحجان كدولة سأرمي أمنية سرية ياشا سراكيشا دبلة إذا ألف إذا بامبو إذا ميرياها لما غيرت صرفت لها هلكا فديرة نول بمنس كوكو فديو نكان إلى وين وحصوصا دونا لما أنت ويد السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته هدو جرو قف عن كتاقي مقعيسي منصب كيسا وارالي قلنا يا وحن ربا إنا ندين كم هاد عليو سيدا نوصا شرفتين ونغرس نغرس قيب قشان حلو رجيت تلمانت أفر تبشا فبرايو لو أكون لبعتني يصدح دا حلك أن كو رجينا يو جنرال سلوب وآتليا عصب والله سمع عيدك بريس الصومالية ما هدا كدب ما الدورة يا إنا البوليس كوحو قبتي يا وحو آدو غشا يا كايو معايا فيلك يا راي هلك النوية اللي أيان نوسو كوبا يا لكن واحد ربا إنا كسو دوويو تاليا عصب ونلا اللي يرا بوليس كان آدو يا غانا حل كان عروسنا اللي قوي آميني إنا كسو دوويو مركو ريو قدو عيو marka labaadna ciidanka buliiska ilaaho aad baa u nasiib badan tihiin maxaa yeelay nin idin yaqaana oo idin la soo shaqeeyay oo cid walba oo darajo kasta halahad ee buliiska la soo shaqeeyay ama yaqaana ayaa la idin keenay la idin ma keenin sarkaal dibadda laga keenay sidaydoo kale waxaan filayaa madaxweynaha iyo prime ministerku inay asiibeen inay booliska dhexdiisa ay ka soo dhex qabtaan sarkaal la yaqaano runtii ciidanka booliska soomaaliyeed sanooyinkii u dambeeyay wuxuu sameeyay horumar la taaban karo oo ku qorsheysan 4 sano ee soo socda waxa uu diyaarsan in loogu talagalay qorshe cusub oo aanu leenahay ciidanka istaraatiijiyada booliiska oo xafiis dhan ah oo isaga ay waxaas shaqadiisa tahay ciidanka booliiska soomaaliyeed intii aan xilka hayay dadku waxay yiraahaan waxay ahayd waqtiyadii ugu adkaa oo muxogtahay taliyuhu soo maro ilaahay baa samahad leh ilaahay baa naga soo gudbiyey waxa ugu horreeyay koroonihii oo 2019 ilaa 2020 waxaa ku xigay doorashadii iyaduna culays kale ahayd ee 2 sano iyo hadhalada socotay iyaduna aad u cuslayd waxaa iyaduna ku xigay maanta oo khawaarijta lala dirirayo oo ciidanku furantigana jiro gudahana joogo marka waxaan isleeyahay waqti adag ayaan muxuu ahaa ilaahay na soo gudbiyey waxaan ugu ducaynayaa saraakiisha iyo dableyda iyo sarreeyaasha iyo taliyaha cusub in ilaahay la garab galo inta maanta lagu jiro ugu weyn tahay la dagaalanka muxuu ahaa khawaarijtaas ciidanka booliiska soomaaliyeed dagaalkan qayb buu ka yahay wuxuuna yahay waxa loo yaqaano stabilizationka ama xasilinta qolada ciidanka ugu horreeya maxaa la rabaa meelaha hadda la horeeyey inay tagaan muxuu ahaa ciidanka booliiska inay tagaan wasaaradda caafimaadka wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda biyaha dadka in loo geeyo nolol loo geeyo sida ay kuwaasi ku tagaana booliisku waa inuu ahaadaa hay-adda ugu horreysa oo iyadu tagto sidaa awgeed waxaanu ciidan u dirnay hir shabeelle gaar ahaan shabeellaha dhexe waxaa hadda ciidan jiraa magaalada cadale aadan yabaal rungood
مساجد علي قدود يا عدوقول انت اسمه وحاجره عيدا بوليسه والله تابري وما شاء الله دري هرين وحو عيدا كروتشوغي افقوية سبيبي عانود او ديغلة بريره يا جنالة انت وحاجره عيدا حصلنا ويغو وقوغ الحارة سيدي نول الله وسوع لله للكاس انتي حلك ان هايي وحي يسورة شيء ان سراكيل بدن لا تبابره سيد كور لو قادو تيادا عيدن كبوليسكا سغال لحدن يا سغال سركال وقيبتا قودا باريالة وقانك سي اي دي دا لحدن يا شن لحدن يا شن باريالة بدلان لو تبابري هرشبا لوحا لو تبابري لحدن يا شن قلمي دو وحا لو تبابري لحدن يا شن جبلان وحا لو تبابري لحدن يا شن او باريالة سيدا اوغاد قرشا وحا نوغو ترى إني قعنت كهيان صدق والبا أو ما أنت ترى وحبر تجوا إن محو هكوي الله إن تليه وكان نقضه أما دم بارياش وبدح النقضه من جامعات كصاب هاي أو دم بارس لصاب مري أو بوليس كصاب مالي هذا تلس كعيدا كبوليس ك سي كباسة بلدي صار الله مريه بسم الله الصب ويكمل تاي حرون تعيدا كبردة oo nala ku wareejiyay oo casriyeysan hadda daawanayseen tababarka ciidanka badda ee halana oo lagu tababaro ciidanka badda lagu tababaro oo yana dhawaan nala ku wareejiyay saldhiga waaberi oo cusub saldhiga waaberi ee daymiile saldhiga waaberi ee kaxda xarunta daraawiista sheelare oo hore u socoto la dhammaystiray iyo xarunta faraha intaas waa goobaha la dhammaystiray oo hadda بسن اسبيتال مدينة قيمت أوبي ديدا يلامي قال لمرين هاي يسانا قعن تالوها هيا دوكسي قال لها بربارين تا حرارة مهوها بربارين تا عرور تا بوليس كان دوكسي لها لغا لسا اسمياشا لضيع تيري اسمياشا لضيع تيري حرون تا تاليس كا بوليس كا حرون تا قاديد كا بوليس كا حرون تا اكاديمي يدا انا هدى جوغنه xarunta booliska haramcad ee sareeyo guuta farxaan isbitaalka booliska madiino xarunta qaybta guud ee booliska gobolka banaadir iyo xarunta qaybta nabadgelyada wadooyinka sidaad ku arkayseen waxay lahaayeen dhismayaashii la daaci tiro la dhameeyey waxaa hadda pipeline-ka noogu jira oo qorshaha degsan oo bil qaarna bilowdeen qaarna bisha bilaabmayaan xarunta qaybta baarista oo CID meesha la jiro hadda la dumiyay iyada hawshadu waa bilaabatay hoggaanka Interpol xarunta weyn loo dhisaayo iyadana hadda la bilaabaya xarunta la dagaalanka argagixisa saddexda dhismana hadda la geed qaadaya la bilaabaya dayactirka hoggaanka baarista dayactirka laamiga booliska dayactirka wareega akadeemiyadana hadda joognana waa la wareejinaya intii xilkaanu haynay waxaan muxuu ahaa noo suura gashay inaanu ciidankeen uu ka mid noqdo Interpol Afribol iyo yab iyo yabka qolada la yiraahdo East African Police Commissional Coordination Organization oo 14 dal ah oo East African muxuu ahaa Centralka ah iyagana waa la dhameeyey waa ka mid noqonay annagoo bixinay ama tirtirnay lacag ku dhaweyd 1 million oo dowladaha aanu international community badidood naga bixiyeen oo ahayd fiigii 30 sano oo Interpol lacagteeda aan la bixin aanu bixinay maantana aanu nahay xubin buuxda waxaanu aasaasnay hoggaanka diinta iyo awqaafta iyo hoggaanka arrimaha bulshada oo aanu ballaarinay si ay u gaadho shacabka Soomaaliyeed degmooyinka gaar ahaan magaalada Muqdisho loo gaarsiiyo dareenka muxuu ahaa amniga si loo gaarsiiyo hoggaanka arrimaha bulshada iyo hoggaanka dhaqan wanaaga waxaan rabaa halka inaan uga mahadceliyo hay'adaha amniga ee nala shaqeeya ay ka mid yihiin NISA ay ka mid tahay ciidanka xoogga dalka ay ka mid tahay muxuu ahaa hoggaanka socdaalka iyo jasiidaha oo
aan wada shaqayn fiican inaga dhaxayso wasaaradda amniga wasaaradda cadaaladda wasaaradda maaliyadda wasaaradda gaashaandhigga xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida xeer ilaalintooda iyo maxkamadaba inaan dhammaan u mahad celiyo uga mahad celiyo sidii wanaagsanayd ay noola soo shaqeeyaan muddadii aanu xilka haynay iyagoo oo hawshu naga wada dhaxaysay. waxaan kaloo inaan u mahad celiyo ciddii xafladda tan saraakiishii iyo saraakiil xigaankii xafladda tan labadii habeen iyo labadii maalmood la soo dhaafay iyaguna gacanta ku hayay oo noo suurageliyey xafladdan inay noo dhacdo. aada baan iyagana muxuu ahaa uga mahad celinayaa. waxaan rabaa inaan xusuustoonan marna ilaawin saraakiishii sare iyo kuwii dhexe iyo kuwii hoose ee nagaga shahiiday intii aanu xilka haynay. habeen walba saraakiil badan baa dhibanaysay, askar baa dhibanaysay. waxaan u ducaynaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii dalkooda u shahiiday inuu ka dhigo. ma aanaan ilaawin, mar walba waa xusuusinaynaa, meeshay joogaan waa ku xusuusanaynaa. ilaahay muxuu ahaa qabrigooda ha u qaboojiyo. intaanan ku soo dhowaynin taliyaha cusub, intaanan stageka ku soo dhowaynin, muddaanu soo wada shaqaynaynay ka shaqsi ahaan ka taliya ahaan, waxaana muddadan waxaa la yidhaahaa muddada taliyaasha 10 sano u dambeysay ugu muddo dheeraa baad ahayd. marka waxaa jira dhowr qofood oo aanu ama xafiis ku dirirnay ama aan hantay ama aan eriyey ama wax iga tabanaya. waxaan rabaa maanta inaan iscafino oo idinkana ay iska cafidaan aniguna dhammaan waydu wada cafiyey si aad u shaqayso. anigu kolba shaqsiyan ahaa boona feedaa la yidhaahaa, qalbigayga wixii ku jira inaan sheego waa waajib inay muxuu ahaa laiscafiyo oo loo shaqeeyo dalka, loo shaqeeyo danta dalkaana laysugu yimi, wax kaloo laysugu yimi ma jiraan. waxaan rabaa ugu dambaynta inaan la dardaarmo taliyaha cusub kuna soo dhoweeyo stagekan. waxaa hawl adag baa muxuu ahaa ka horeysa, ilaahay inuu la garab galo, inaan u ducayno iyo inaanu nidhaahno muxuu ahaa tabaha iyo aqoontaadii iyo intaad duliska jirta khibraddeeda aad leedahay, waana hubaa inuu ka bixi karo insha allahu tacaala. taliya sulub soo dhowow. ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada. mahadsani. waaw, asbuulkiisu fiican saaxiibe. wadkeeshi samaa. maasha allah. saax, maxaad ku shubatay? waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.